laba dhaawac oo ragas way gaarsiin mid oo sumcadeeda ah ee mid dadkeegi ay iga dhex saareen marka min jecli kuwaas marka aad ii dhaawaceen soomaalidana ma aha dad fahmi karo ama dhaawacan uu u sawiran yahay dadkeenna waxaan rajaynaa in maanta haddii aan la helin berri la helo waxaan u imid gabadhii nolosheeda dhaawacday oo nool inaan ogaaday iyo meesha ay degan tahay inaan dacwadeyda ka aasaaso halkan oon salkeeda ka bilaabo halkan waa bilowga geediga saafi kadib kufsigii loogu geystay deegaanka jaziira 1986 qaybtii hore ee warbixinta ayay inoogu sheegtay in ay kufsadeen shan rag ah gabarna ay shirqoshay markan saafi waxa ay la baxsanaysaa nolosheeda xitaa ma awoodo in qofna ay la wadaagto dhibka gaaray ayeyadeed oo ay la nooleed ayay u sheegtay in ay kuftay mar ay wax ka weydiisay dhaawacyo ka muuqanayay jirkeeda oo ka soo gaaray xilligii ay sheegtay in la kufsanayay iyo markii meel u dhow sayidka lagu soo tuurayay ayeyday laakiin waxa dhaawacyiga u badnaa jirka moogtahay sida jilbaho kale waa ka dhiigaayay in meelahan xusulada waa ka dhiigaayay marka waxaan kor saaray xanuunkeygii waxaan saaray inaan soo kufay shaneemaanka imid waa soo dhacay derbigan ka dhacay oo kale duqda ugu sheekeeyay oo xanuunkii aan ku rakibo been marka beentaasaan ku noolaan jiray muddo been ku sii daro loo ogaanin wallaahi way iska caddahay waxay iskaga caddahay gabar yar waa waxaa lagugu korinaa fiiri waxaan rabaa inay bulshada way ogtahay horta bulshada inta akhliga leh waxaa lagugu korinaa sharafkaaga dhowrba ma lagu dhaxa gabaraa tahay ma ogtahay waxaa lagu leeyay sharafka aabbaha ehelkaaga waryaa heblaayo aabbaha nin karaamo le waa sharafkiisa dhowr haddaa wax samayso colgu aabbaha maa karaamada ka qaade hooyadaa maa karaamada ka qaade yacni waxaan maanta ogahay waay ma ogtahay waxaan maanta ogahay karaamadeyda inay qof kasta ka fiican tahay oo tayda ay tahay kow inaan dhowro marka adigii karaamadii dhowr iyo sharafka dhowr iyo edab yeelo iyo meelha aadin iyo maaragtay waxaasoo dhan waxay kugu beerahe in aad tahayba qof ilaalinaya mujtamac dhan marka aniga dhibkeygii waxaaba qariska iigu wacnaa kow ehelada waa kow ma tahay inaan dhahay aabbahay anoo heble hebel emaa waxaas kala hortegi karaa fiiri waana la daamaj gareeyay wallaahi korinsho ka xun ma jiro korinshaha annagana la koriyo khaasatan gabdhaha waxaa hareeyey xanuuno dhinaca maskaxda ah shoog ayay ka qaaday falkii loo geystay waxaana u sii dheer xishoodkii dumarnimo waxa ay gashay nolol xiran oo haddii dhibkeeda bannaanka ay keento ay u arkayso mid iyada un fadeexad u horseedaysa dembiilayaashii dhibka u geystayna aan loo ciqaabi doonin aniga dhaawaca i gaaray waqtiyadaas oo momentadaas wiilashaas facilka xun igu sameeyay maskaxdeyda brainkeyga ma cabiraynin dhibka wuxuu markaas cabirayay foolxumada dambe yacnii waan shoogay shooggii wuxuu noqday inaan ka fikiro adoo heble hebel ah isla weyn haddana qof isla weynoo sharafii karaame iska lahoo mustaqbal rabto adduunyo rabtaan ahaa isma lahayn waxaan aad maaragtay mufaajaadan oo masiibadan aa hal mar kugu dhacayso marka waxay ii ahayd shook marka maskaxdeyda xawaaraha ay xanuunka ka fikiri lahayd waxaan ka fikiraay adoo in hebel ah yacni magac weynna waan wataa famil oo caana oo la kasaay waa ka dhashay dhal culumo waa ahaa oo aabahay nin maaragtay alxamdulilah caalima waaye oo la wada yaqaano waxaan ku fikiray adoo heble hebel ah waxaana lagugu sameeyey bulshadana ku baqli lahayd yacni wixii dhacay ha dhacee yacni adoo lug lagaa jara camal adi jirkaagu intaan ka nooloo lugkaa go'day camale ii lamid ahayd marka waxaa iga xanuun badnaa xanuunka i gaaray in bulshadu ay i ogaato taasoo dhaqankii aan wadanay igu abuuray said inaan aburnaanta aan ku noolahay aan
isdhiibo yani qofka markuu dhaawacmo maskaxdu waxbay tustaa ani waxay i tustay bulshadan dhan inaan ka dhexbaxo oo aan aniga xoroobo oon dhaho bal qof nool noqo ilaa ma noolid mogt xaafadiya ka baqee ama lagu ogyaha isleedaha waxa isleedaha kuwii ku sheegaan ilaa waan ku sheegaa nimankaa wixii saaxiibkiis ugu horeeyo xaafadda la degano warka ku qabana adi wax kaleba kama fikiraysidba brainkaaga dhan wuxuu cabiraa koma ku jirtaa ani saasaan dhihi karaa yacnii adiga dhanba qof oo waxaad tahay maskaxiyan daboolan xilliga saafi ay inoo sheegtay in kufsiga loo geystay dalka waxaa ka jirtay dowlad awood leh maxay tahay sababta aysan ugu gudbinin hay-adihii ay qusaysay sida booliska iyo cadaaladda waxay ahayd su-aal aan hordhignay dowladaa jirtay waa la dhahaa laakiin dowlad eexahaa jirtay dowlad waxaa jirtay haddaad dacwooto xataa aniga markaan fahmaayo ilaa markaas waaba momento aan dhibanah laakiin waxaa jirtay dowlad haddaad dacwootid xataa dadka awoodda leh bas leh ay maaragtay wax ku heli karaan markasta dowlad eexlaa jirtay wallaahi horta qofku waa iska kaa dhihi karaa waa lay dhahay waxaan ku dhahay maxaa ka sheegee waxaag wax ka daranaa dhacay aa lagu dhahaa laakiin uma malaynaayo waxa igu dhacay wax ka daranba inay jiraan barkee qofka kow hadduu kaa siiyo waa dhimatay oo qof dhinta amu soo hadlaa ma hadlaayo laakiin nololna ha noolaan hana dhimanin waatayda waana ka culustahay maalmo ciriiri ah kadib saafi waxay inoo sheegtay in ay qaadatay go-aan ah in ay isaga tagto deegaanka hargeysa ayay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay saldhigatay waxa ay gashay safaro qaatay dhowr sano laga bilaabo hargeysa jabuuti sacuudiga oo ay hooyadeed ku nooleed haddana muqdisho nairobi ilaa talyaaniga hadda oo ay ku nooshahay waddanka ingiriiska oo ay haysato dhalashada waddankaasi maxaa ka hortaagan inay cadaalad u hesho kiiska kufsigeeda waa u bandhigtay alxamdulilah alxamdulilah waa ka rajis garaysanahay boliisku waa ka qoranahay dacwadeeda waa u gudbiyey waa ii qoranyihiino waa ii taallaa yacnii maxaa la dhahaa ahaa rekordku waa ku jiraa laakiin dacwadu way loo maray qabtaa marka dariiqeedii uunaa maaragtay ilaahay toosin doonaa saafi oo ah hooyo hadda haysata shan caruur ah waa mid dareensan dhibaatada jiilka xilligan jira haysta iyo kaalinta odayaasha ay ku leeyihiin in cadaalad aan loo helin kufsiga dumarka waxaa caqabad ku ah marki nin uu gabar soo kufsado waxaa la geynaa saldhigga waa la soo dacweeyey mogta ninkii saldhigga markii la geeyey cadaalad darrada waa meeshaas ay gelay saldhiggaa la geynayaa ninkii reerihiisii marka ugu horeyso ninkii reerihiisa waaya marka ugu horeyso oday dhaqmeed ay raadsanayaan odayga reerka ama qabiilka gabadha ay ka dhalatay odaygooda waxaa la leeyay war wiilkeygaa dhibkaas geystee odayow kaale odaygii kale wacana labadii oday ayaa meesha ku shiraayo dhibkana yow gaaray gabadhiiyow gaaray mogtahay labadii oday heshiis waxay ku gaarayaan wiilkeenniya dhaawacaan soo gaarsiiye waxaan ka wadnaa shafashafaan ka wadnaa gabadhaanba shaqsi nool oo human being ah oo adduunyada ilaahay keensaday oo warkeedaba uu jiro ma aha haddii la xoogana ugu sii daranoo waaba naag dhimatayba markee xagga galmada soomaalida waxay ka tahay wax oo mucjisaa oo foolxumo ah gabadhaas duqoosha u tashanaya labadii reeraa isu fadhiisanaya waxaa laga yaabaa hantiday kala qaataan xataa inaan baati looga gedin oo gabadhaas xataa aan la dhihin baatigaan ku xarako waa dhiiggaagii aan la dhihin dhiiggeedii ayaa iyadoo nool la kala qaadana gabadhaas meeshaasay ku niyajabaysaa ninkina waxaaba laga yaabaa saldhiggaa laga saaraa diyaaradaaba la saaraaba waxaa la leeyahay waxbaa dembi weynaa gashay intaan lagu dilin ama reerkaan kale kusoo doonanin waa la bixinaa ma fahamtay marka cadaalad darada ugu weyn oo diinta ka hor imaanaysaba waxa waaye oday dhaqameedyada labada reer gabadhateeda iyo wiilkatiisa oo ku heshiinaayo in xataa ay dhacdo gabadha hadduu hal wiil ama laba ay kufsadeen in la yidhaha gabadha ha loo guuriya xataa lagu asturo habartiyaa waxay dhahay waa i ceebeysa iga astura bal fiiri yacnii ijaafo ma tahay mise ma ah ijaafada ugu weynba waa i ceebeysa iga asturo waa marka waxaa meeshaas kaaga cad hooyadu sharafkeeda ilaashanee aabihi sharafkiisa u ilaashanaa aniga sumcaddayda dhuntooba taagan yahay haddii gabadheyda la taabto ma dhahaayo gabadheyda sumcaddeeda dhuntay isagiyaa shaarkiisii saaxiibadiis kala baqaaya oo le maxaan aniga uga hortegayaa
oday gabadhiisa saan la yeel iga tagbalaay qabtay meel xun baasa joogto leh bal maxay halay su'aal soo dilay ma fahamtay faham xun ayaan dhixyaala oo bulshada dhixdeeda odayaashaasna waa masiibada ugu weyn ee maanta Soomaaliya aan dhihi karo oo ka jirto maxay tahay sababta keeni karta in sanadihii dambe ay ku dhirato ka hadalka dhibaato aysan ka hadlin xilligii ay dhacday iyada oo kor u dhaaftay da'da 10 sano jirka waxay ku micneysay in xilligaasi aysan haysanin awood ay kaga hadasho dhibkeeda balse maanta ay tahay qof reer leh isku filan aqoon leh kana hadli karta dhibkeeda sababta ay ugu hadlaysana ay tahay in cadaalad ay hesho tusaalena ay u noqoto jiilka hadda jira iyo kuwa soo socda lagana gudbo in dambiilayaasha loo ciqaabin dibka ay u geysanayaan dumarka oo kufsigu qayb uu ka yahay waxa ay cod dheer ku jeedisay baaq ay u dirtay madaxda dawladda iyo wasaaradda haweenka oo ay ka codsatay in gunta hoose ay u eegaan dhibaatada ay ka cabanayso aniga kiiskayga ma dhahay miy ogihiin ama miy ogo markii ani ma ogaa kari dawlad miy laakiin kiiskayga dadka oo hoos tago oo maanta ay qusayso in maxal dhaha tacadiga haweenka loo geysto kiiskaygu wuxuu qusayaa wasaaradda haweenka qusayaa siiba wasiirad qadiijo qusayaa oo hoos taga haddii aniga dhibka i gaaray uma malaynayo mid ka daran aniga ma aaminsano qof walba xaal yar bogtis isagay maarta la weyntaa aniga dhibka i gaaray haween kastoo soomaaliyeedna wuu gaaray maantuu dhacaa beriyuu dhici doonaa shalana wuu dhacay ayagu hoos taga maanta waddanka inaan joogo inay ogyihiin inay ogeen ma ogi barkii aniga celebrity ma ihi dowlad kuma juri shicibaan ahay shicib maskiin ahaan ahay weliba markii inay iga warqabaan inay iga warqabin ma ogi laakiin maanta jaanis waxaan u leeyahay haddii aad warfaafinta iyo maaragtay meediyaha inay arki karaan maanta inaan joogo waddanka inaan cadaalad doon ahay inaan maaragtay rabo in kiiskayga kor loo qaado in maanta madaxweynaheyga xasan sheekh maxamuud naftigiisa uu ka soo qayb qaato in ra'iisul wasaaraha uu ugu sareeyo dowladda uu ka qayb qaato waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed dadkii i dhaawacay bar intay joogaan barna dibadda jiraan wax dhintay lama sheegin marka ha dad nool waayo marka dadka haddii nool yihiin anna ilaahay i nooleeyay waxaan awooda kow ka sugay waa dowladda waa haddii aan taagana haddii lay dhayalsadana ma ku daraayiyo weli jawaab ma helin saafi sheekh caamir waxa ay gacanta ku haysaa qorista buug ay kaga hadlayso kufsigii ay sheegtay in loo gestay 1986 iyada oo ciwaan uga dhigtay godob iyo gocasho kaasi oo ay inoo sheegtay in ay soo bandhigi doonto waxaa jira buug kale oo qabi ah kaasi oo ay ka qortay nolosheeda isagana waxa ay ugu magacdartay uur ku taalo